سبحانه وتعالى أيام مهله مركز لبالنا وحن مهدين علينا يا مدحوينها جمهورية فدرال كصوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو وفرصة يسيي إيمان شهيجي إن أنك قف هيديستو فريدة ودوين كحرن المجال هذا مقدشو وحن هل كان ويد إن أن لهيجا كسو أركو حالات الشعب كيسيد اللوفلي بلانقات كي أها إن أن جددك أفرينو شعب كصوماليات aniga markaan shaqsi ahaan lafsadeeda ka soo qaado bil ka hor waxaan kamid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaashaha wadooyinkan runtii waan garan karaa dibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaashaha wadooyinka magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho shacabku ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen wadooyinkii farax badnaa ee wadooyinkii magaalada ay xirnaayeen walaalayaal ilaalinta amniga waa mas'uuliyad dhamaanteen wada saaran fariin waxaan u rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan runtii waad xanuunsateen waad dhibaatooteen carruurtiina iskool way aadi waayeen qofkiinii xanuunsanaa qofkiinii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho dhammaan fursad way u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan saa darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas aniga iyo madaxda iga sarreysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ugu horeeyo oo ka daqanayna arintaas inaan nala qaadaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Muqdisho haddii tihiin mas'uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka sababtaas aan u leeyahay waxa weeye dadka dibka noo geysanayo dadka idin ogoleen inaad horumar gaartaan dadka idin ogoleen inay carruurtiina wax barato inaad isbitaalada tagtaan inay hooyooyinka soo umulaan waa dad anaga nagu dhex jiro dadka inaga nagu dhex jiro ee dhalinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeena ka wado waxaan rabaa dad fara ku tirisa ayaa guryahooda ku qarinayo dad fara ku tirisa ayaa uga meelaha dhibka laga soo ugo nala shaqeeya haddaa shacabka Soomaaliyeed tihiin keligeen mas-uuliyad ma qaadi karno haddaadan idinka nala qaadin hal fari fool ma dhaqdo waxaan idinka codsanayaa annagana dan noogu jirtaa idinkana dan idinkugu jirtaa inaad dadkaas faraha yar ee dhibka nagu hayo aada soo sheegtaan oo aada la wadaagtaan ciidamada amniga ma ahan mustaqbalkeennii carruurteennii hooyooyinkeennii inay dhibka u maraan afar qofood oo nabadiid ah marka idinka ayaan rabaa inaan mas-uuliyaddeedu ku soo wareejiyo wadooyinkii hadda qaar baa la furay qaarna way dhiman yihiin qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman hadduu alle kuwa dhiman in la dhammaystiro sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oy dhinacayna istaagaan ooy noo soo sheegaan dadka dhibka wado sida aan uga hortagno wadooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto wadooyinkana loo furo saan u sheegay waa ku soo celinayaa waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran kuwaas oo aan iyagana furi doono insha allah marka ugu soo horeysa ee aan hubino marka ugu horeysa aan hubino inay xasiloon tahay nabadii loo furay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciidamada walaalaha iyaga ee amniga suga oo maalin kasta ku dhaawacmo ku dhinto qarxyada lala beegsado oo ah inaan u wada danqano oo ah dadkiinii wiilashiinii walaalihiinii gabdhihiinii inaad maxaa ladhahaa aan halkan ugu soo jeedinaya mahad ballaaran sida ay uga qayb qaateen xalka iyo deganaanta magaalada Muqdisho horena loo sii wado waxaan shacabka ku nool caasimadda ugu mahadcelinayaa dulqaadkii ay muujiyeen muddada dheer raalli ahaada mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad nalan shaqeeya waa mahadsantihiin walaalayaal.